gudoomiyaha degmada kaxda kana mid ah 17 degmada gobolkan ee Banaadir ayaa sheegay inay wadaan dadaal ka dhana dib u dhiska degmada iyo sare u qaadida bilicda degmada kaxda ee gobolkan ee Banaadir. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa kormeer ku sameeyay goobaha waxbarashada ku yaala halkaasii. Waxa uu tilmaamay gudoomiyaha in wax badan ay iska bedeleen dhanka horumarka degmada kaxda. Kormeerka xarumahan uu ku tagay gudoomiyaha degmada kaxda Maxamed Yuusuf Maxamed waxa ku helinayay gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada degmada Cali Cadow Maxamuud. Warbaahinta waxa ugu horeyn la hadlay Cabdiweli kana mid ah odayaasha deegaanka ee degmada kaxda. Waxaa mahad iska leh Allah subxaana wa tacaala. Marka labaad waxaan u mahadcelinaynaa gudoomiyaha degmada kaxda gudoomiye Maxamed Yuusuf iyo tiimka la socda sida gudoomiye waaxidka Zakariye iyo mas-uuliyiinta kale oo la socota ayaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa ayagoo nagu soo booqday maanta xarunta macadka Zayd bin Thaabit iyo kuleejka xarunta agoonta ee Cali Jimcaale. Waxaan maaragtay leenahay waxaan idinku soo dhaweyneynaa xarunta macadka iyo kuleejka. Soo dhaweyntaas kadib waxaan leenahay macadka wuxuu ka kooban yahay maaragtay qaybo kala gedisan. Waxa weeye qayb maaragtay matuunta xifdinteeda iyo qayb maaragtay culuumta nidaamiga ah lagu baranayo sida maaragtay sayniskii iyo juqraafigii iyo ingiliishkii iyo luqadii maaragtay Soomaaliga maaragtay qoraalkeeda iyo mahmaayooyinkeeda iyo murtideeda iyo qaybta maaragtay xifdinta matuunta marka iyo culuumta sharciga. Waxa weeye gudoomiyaha waxaan leenahay soo dhowow meesha waa ka tirsan tahay waxa weeye degmada kaxda. Waxa weeye waa degmadaadii waxa weeye maaragtay aan si gaar ah weliba aan ugu faraxsanahay soo booqashada aadna soo booqateen maanta noogu timaadeen xaruntii macad Zayd bin Thaabit iyo weliba kuleejkii xarunta agoonta maaragtay Cali Jimcaale. Marka gudoomiye soo dhowow adii tiimkaagaba meesha aad nagu soo booqateen oo ah kuleejkii aad ayaan maaragtay idinkaga mahadcelinaynaa aad ayaana maaragtay ugu faraxsanahay gacmo furan ku soo dhowaada soo booqashada nagu soo booqateen macadka iyo maaragtay kuleejkaba aad iyo aad ayaan idinkaga mahadcelinaynaa boqolkiiba boqol. Maxamed Yuusuf Maxamed Maxamed Yare gudoomiyaha degmada kaxda oo dhankiisa warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in ay wadi doonaan dadaalada iyo dib u dhiska degmada isla markaana waxa uu sheegay in marba marka ka dambeysa ay wax badan iska bedelaan bilicda degmada kaxda. Waxaana uu shacabka ka dalbaday in maamulkooda ay la shaqeeyaan si looga shaqeeyo amniga degmada iyo horumarkiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iska leh Cabdalla. Waxaan mahadcelinaynaa maamulka goobtan soo booqanay waxbarashada. Runtii waa goob aad muhiim u ah oo bulshada Soomaaliyeed aad muhiim ugu ah, gaar ahaan bulshada agoonta iyo danta yar oo lagu meeshan wax lagu baro oo si free ah loogu baro. Waad u jeediin horumarka iyo dhismaha iyo waxa ka socda. Waxaan leenahay jazaakum allahu khayran cid kasta oo ka shaqeysay, ilaahay ajri iyo xasanaad ha ka siiyo ciddii maal gelisay iyo ciddii maskax gelisay iyo ciddii waqti gelisayba, ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaraan leenahay. Waan hubnaa waxaan inta ugu badan dan aqraa laga leeyahay oo waa dad agoon ah oo dan yara ayaa wax lagu baraa inta ugu badan. Waxaan leenahay ganacsato Soomaaliyeed iyo ummadda ilaahay wax siiyey ha ku daysadaan dadkan, sidan dalkoodina u dhiso, dalkooda u qurxinaya, dadkoodina qurxinaya. Qofku dalkiisina inuu qurxiyo, dadkiisina qurxiyo, waa laba macno waaweyn oo isxambaarsan. Dalkii buu qurxiyey, uu dhisay, saan bilicdan iyo wanaagaan ugu sameeyey, haddana bulshada intii danta yarayd ee hoos taalay buu qurxiyey oo waxbaray oo xanaaneeyey. Jazaakum allahu khayran idin leenahay culimmada sharafta leh ee gacanta ku haysa goobaha waxbarashada ee kala duwan iyo ciddii maalka gelisaba. Jazaakum allahu khayran leenahay, aad iyo aad aan ugu mahadcelinaynaa annaga ka maamul iyo ka degma ahaan habeen iyo maalin garabkiina nahay insha allah saan horey u ahaan jirnay. Waxay ka mid tahay horumarka iyo soo korriimaha iyo kobaca uu sameynayo Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada ugu da'da yarayd ee kaxda ee 17 degmo ugu yarayd. Horumarka iyo tadawurka ay sameynayso ayaa ka mid tahay waxaan isbedelada ku imaanaya. Marka jazaakum allahu khayran idin leenahay, aad iyo aad aad umahadsantihiin dadka Soomaaliyeed ee ilaahay wax siiyey. Waxaan leenahay dad dalkiina dhista oo dadkiinan muxsiniinta ee ilaahay wax garansiiyey ku daysada oo sida dalkooda ay u dhisteen idinkuna u dhista, aad iyo aad aad umahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Jazaakum allahu khayran. Waan idinka mahadcelinaynaa
شدوينتينا يو شانو شدوين سنة قيمة الآدي عدن إنك ما تعلنينا فاضمة عبد القادر تلفزيون كشبيلة مقدشو.